waan salaamayaa meel kasta dunida joogtaaba maanta waxaan rabaa fariinteeda inaad gaarsiisaan abaagadhe abaagadhe waa caaqil ka la yiri aniguna caaqil baan oo dhaqan baanahay oo gard naqsaday abaagadhe aniguna waxaan rabaa inaan u jawaabo anoo magaca soomaaliyeed ku hadlaya aniguna abaagadhaan oo caaqil baanahay waa dhaqan waa marka koobaade oromo dalka gudihiisa iyo dabadiisa madaxdiina marka lagu daro prime minister kina waan soo salaamaynaa magaca soomaali baan idinku salaamayaa dad wada degan oo jaarana waynu nahay oo wax walba wadaaga taas waad ogtiin idinkuna annagu haddaan soomaali nahay afrika wadamo badan baan xoraynay oon gacan qabannay oromo ka mid weeyaan dadkan kor u soo qaadnay een waxtarnay oromo waa ka mid south africa ka mid ah zimbabwe baa ka mid ah rodesia ka mid ah namibia ka mid ah jabuuti baa ka mid ah etoobiyadana joogtaan eritrea ayaa ka mid ah intaba waan garab qabannay dhaqaale maal iyo nafba waan gelinay oo waxbaan u tababarnay oromo si gaaran wax ugu qabannay dad muslim ah muslimnimada ayaa weliba siyaada noo ahayd waa soo kicinay iyagoo etoobiya ugu badan oonan afkooda ku hadli karin qorina karin ayaan gacan qabannay waxaan idhi afkiina qora oo afkiina ku hadla oo idaacadaha kaga hadla oo idaacad baan u samaynay abaagadhow afkii oromada halkii ugu horeysay af oromo idaacad laga hadla waxay raadiyo muqdisho wax walba waan idin qabna waxaan waxaad noqda oo meel joogsada dad muslimaatiin waanu idin garab joogsanaynaa walaalihiin baan nahay jabaad baanu idin samaynay oromo idinkoo la idin leeyahay afka oromada laguma hadli karo oo laguma qodbodayn karo oo iskuullada lagama dhigi karo oo kanisadaha lagama hadli karo waayo oromada afka oromada ilaahay ma yaqaano halkaasaa la idin gaadhsiiyey asfala saafiliin ba idin gaadhsiiyey xukunka etoobiya ka jiraya adiguna waad ogtahay annaga wayna dhibto waanu idin garab qabannay si cad baanu idin garab joogsannay oona lexlexadlahay maanta annagu waan burburnay fractions baanu kala jabnay gobol gobol baanu burburnay soomaali abaal baan daynu idinka sugaynay wixii aan idiin geysanay abaalkii wixii aanu idiin galay wax leeg amba ka badan ayaan idinka sugaynay waayo waan dhaawacana maanaan filayn maanta inaad tidhaahdaan badda soomaaliyeed iyo biyaha iyo dhulka soomaaliyeed baan qaadanaynaa maaha kareysanaynaa waan qaadanaynaa waan u baahannahay etoobiya u baahan inaad tidhaahdaan ood weliba halka noola soo fadhiisataan waa meel ka dhac waa khada axmar waxaad tidhi soomaali badan baa nala joogta oo nala degan oo madaxa dhulkaga ka ah waxaad wax noogu diidaysaan ma garanayo soomaalidu iyagoo gacmanbadha kuma iman idinku xamar waxaad timaadaan idinkoo gacmanbadha oo annagaa idin soo dhoweynay oo dhaqaale idin gelinay maal idin gelinay oo afkiinii qornay oo idin garab qabannay laakiin soomaalidu dhulkoodii bay joogaan dhulka etoobiya soomaalidu qayb bay ka yihiin hadday madax noqdaanna waa dhulkoodii xaq bay u leeyihiin hadday markay qaxeen kusoo qaxeenna dhul xabashiyeed kuma soo qaxin iyo dhul oromee dhulkoodii bay degeen oo soomaali bay u yimaadeen markaa taa nooguma sheegan kartaan oo maodhan karta waan idin soo dhoweynay waay dadka u yimaadeen waa dadkoodii dadka madaxdiina waa dadkii soomaaliyeed ee degaankaas leh oo etoobiya waxaa ku wareejiyey acmaarkii waxaa ku wareejiyey aan ujeedaa ingiriiskii ayaa waxaas fidmadaas sameeyey badda soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed baan u baahan noon qaadanaynaa taa waanu diidnay sababta wadamada kalena aan u siinay adigana aan kuu diidna waxay tahay sharci baa jira dunida badda iyadu waa 3,300 sharci baa lanagula joogaa saldhigga milatariga ee maraykanka dowladda dhexe a saeexday dbwolna waxaa saeexay dowladda dhexe wax muuse bixii saeexay ma jiro waxaa nagaga daran weliba hadalka odhanaya haddaad dulna siisaan aqoonsi baan idin siinaynaa taasi mayna meel ka dhac ahayn ma soomaali baad kala goynaysaan ood aqoonsanaysaan gobol ka mid a soomaali ma qabiil soomaaliyeed baad aqoonsanaysaan oo odhanaysaa dhulkana sii annaguna waadin aqoonsanaynaa mayna meel ka dhac ahayn waxaasi waxaanu idinka filaynay ma ood soomaali sii kala goysaan fractions sii kala qaybisaan ood ku faantaanood weliba tidhaahdaan aqoonsi baan idin siinayna haddaad dhulkana siisaan iyay matalaan qoladan dhulkaaad weydiisanaysaan dhulka soomaaliyeed wuu idiin furan yahay badaha soomaaliyeedna way idiin furan yihiin laakiin sharci unbaayuunbaa wax lagu kala qaataa dhaqaalahuna horumarkana baddi ma keento dad bad dul jooga oo gaajo u dhintaa jira haddaad moodaysaan lagu dhargo waa waxa waa farsamada
dalka Rwanda la yiraahdo bad male waa dalka Afrika ugu horeeya maanta waa duksoontay Rwanda bad male dunida amba Afrika ba 20 dowladood ba jiro bilaabada inta waa shaqeeyaan meelaha wadamada u dhoon bay wax kala soo degan laakiin idinka mooyaani ma arag reer le bad iyo dhul baan iibsanayna taas qalad waxaanu idinku diinay waa taas sharci baydan Soomaari musabbihi sharci ma dhul Soomaaliyeedna ma bixin karo waa gooni u goosato waliba Soomaali diida oo Soomaali isku raacsaneen oo dadka la deganeen isku raacsaneen oo gooni u goosata oo Soomaali diida heshiis la gashay Soomaali baad dambi ka gashay marka aba gaadho inaan raali gelisan magaca oromaado ku hadlay inaan raali geliso way waxaan noodiin tarnay waad ogtahay iyo waxaan nagu sameysan imika oo gardara waa khad ahmar dhulkiini baan qaadanayna Soomaali baan aqoonsi siinayna waa dambi aqoonsigaas waa dambi dowlad baan leenahay aan burburno Itaalkayga waa xumaado laakiin haddana cid naga mas'uul ah jirta oo dowlad baan leenahay Turkiga waxaan badeeda u siineen ugu wareejinay cabsi aan idinka qabno idinka oo jarnala aan idinka qabno weeyaan dagaalahan waa wadaageyna dhulkaygana way noo heegaysa waayo waan markaan Itaal gabnay baad badeeda sheegateen idinkoo dhulkayga magaca Itoobiya ku haysta oo gobollo dhan oo Soomaaliyeed haysta ayaa haddana badeedii tiraahdeen bad baan u baahanahay waliba siyaado taasa gardara taasa baadila taasa xaq darra taasana ahayn wax laba reer oo jaari ay isku sameeyaan ma markaan Itaal darayn baad nala eegateen Itaal darradeeda nala eegataan laakiin maskaxda waa ka noolahay wali ma aanan dhiba dul aan wax dul iibsanaya abaaga dhow wali ma aragtay oo la dul baan iibsanayna wadan dul iibinaya dul xaraash ay wali ma aragtay sabab u tirahdan 20 km oo badan u baahanahay 20 mayl oo badan u baahanahay iyo dhulkii loo maray baan u baahanahay oo anagu iska leenahay nama idan oran dhul kala rabnaa maidan oo saldhig ba saldhig hadaan rabtaan wad helaysan laakiin dowlad baan leenahay dowladayada dhexe ee Muqdisho ayaa Soomaali ka mas'uula xamar ba Soomaali ka mas'uula madaxweynahay waxa la dhacay Hassan Sheikh anu halkan aad ka doonayso dhulka aad badan sheegaysan iyana anu aba gaadhahoodi ahay anu caaqilkoodi baan ahay oramo qarniye hore bay qabsatay dhulkayaga waxa horka ay jireen in la oran jiray Arabore Arabore hadaan aad garanayn caanaha oo dhan baa loo geyn jiray waxa la waxa caano xoolaha ee carruurta loo liso isagaa loo siin jiray oo reerkaanan caano siin u dili jiray oo baabiin jiray xukunki Arabore ifaad baa qalibtay ifaad oo magaalada Sayrax ka bilaabatay ayaa rugtay oo waa laga saaray Arabore in dhulka dhulkii ay deganaayeen galbeedka waa laga xoreeyay tii uun bay la mitay maatana waa Arabore ilaa caanaha ii keena aniga reer walba caanaha uu maalo aniga horta lay keeno ee lagu wadi Arabore caanahani waxa la siiya waxa adigana ku garanayn ilaahayna garanayn oo waa ayuu yiri waa ciyaalka Arabore ma garanayn Alla ma garanayaan waa ciyaalka ee reer caanaha la siiya waxba igama galinay aniga caanaha lay keeno kaasoo aan oramuha Arabore oramuha sayl aba lagu dilay magaalada la yiraahdo tii uun bay la mitay maatana waxa tiraahdeen badi baan doonayna markaad awood usmadeen waxaan doonaynaa dhul iyo bad anagu aan leenahay haddii aanba xeer baan ku doonaynaa aanba xoog baan ku qaadanaynaa marka aba gaadow arrinkaas aduu ka soo jawaab haddaad caaqilkiisu oromo tahay isku tago oo Soomaali xaal siiya dad wada degan oo guriyaha wada jooga oo guri kasto Soomaaliya oromo way joogaan meel kasto Soomaali degan tahayna oromo way nala joogtaa laakiin inkama aanan filayn inaad noo geysataan dhibaato intaa leh oo markaan Itaal darnayn inaad dabada naga qarintaan oo doos noo jiidaan oo tiraahdaan badiinni baan rabnaa aad tiraahdaan xeeb bay idinku tahay iminka dad muslimiina waa nahay muuse bixinayna aad tiraahdaan dowlad baan ku aqoonsanaynaa dad aan Soomaaliba ogolayn oo Soomaali diida oo dulmaya dad dulmi ku haysta oo ummadana oo Soomaaliyeed haystoon cid ogolay ayna jirin qabiil Soomaalidi kala haysto Soomaalidi kala sanka ka haysto ayaa tirahay aqoonsi waa idin siinayna marka waxay ahayd burburin Soomaali aad burburinaysaan daawac baad noo geysanaysaan waxaan leenahay idinku
هداد قرن لايد واحد تري ما قرن أي صوبة لنا وجودي ذي إما كاد قرن إسا وحنو دي كسو إنا قلوين كي ندغانك أبا قدياشة عقاشة سياسين تا أورمو إن الحال كب حسان هذا الكي أنا تري هدين يوحي أن نولك استين عيبي أنا نولا مقاطع بدينا نسية يا صومالي بان كالقوني نمر كاقونسي بان قبل صومالي كم دا سينينا سي صومالي وكالا قوضو والصومالي بان فراكشن سوكالا قوينينا أنك وحينا لطهي ملكا نع هذا يكوت على جوابتو وكوسو جوابي عبا قدو دمان تيمبا